sida aad la socotaan baa waxay hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliya ayada oo fulinaysa awaamirta madaxda sare ee dalka iyo amarka gudoomiyaha maaraynta masiibooyinka ay maalmahan ay ka wadaa aeroboorka ay ka diraysa diyaarado gargaar shixnadeed sida oo u kala socda xudur baydhabo diinsoor bardheere iyo dolob ayaa maanta waxaan halkan aan ka dirnay laba falayd oo u kala jeeda dolow iyo xudur gargaarkaasoo ah gargaar maaratay loogu talagalay dadka abaaraha aad iyo aad ay u halkeeyeen iyo daadadka fatahaadaha ka dhashay roobabkii iliinada isla markaasna sida la wada ogsoon yahayna la gelayo xilligii jiidaalka la gelayo oo dalka sahmintiisa ay lagu sahmiyey in abaaro daran ay ka dhacayaan waxay hay'adda maaraynta masiibooyinku ay dadaal ugu jirtaa meel kasta oo laga sheego abaar iyo masiibo in ay u gurmato oo ay gaarsiiso gargaarkan oo nooga yimid dowladda shiinaha oo aan ay ugu tala gashay dadka soomaaliyeed ee abaaraha iyo ay iskugu darsameen daadadka wayna noo sii soconayaan falaydyada haddii aan la yiraahdo dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.